نلتقي والحب والإخلاص زاد قلوبنا. الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرك الله يداودي البرنامج كيرن معالك تي فيجا ووقتنا وكلان ديسو تبنو برنامج كيرن معالك تي فيجا وانفلا يئن بضنو ذي كمي داما داودي عشا برنامج كسيد توسكا ولصعداي اد ان بضن كده حشان اقوان فرابضن اللحريدا وحبرشادا ما اقوان تقيبه ذي كالدون او كمي داينا ديان دي بدي حسوسيو برنامج يدا كسابسان دينا امتحاناتك هذا نقطه قابك ديار جروج امتحاناتك يا ديار انت امتحاناتك شدوا كلام معلمك وناسين يا قابك النظامك ومعلمك ودياري امتحاناتك لفتجيسة وحكلت كسب برتين اسبرش هذا أما حريرك كده هي أرضي يا معلمك يا قابك يساهمك أقنت أرضي وقاضن كرو قابك وفي عن واحد شاله برنامج كي معلمك تي في وعمر يا عشر كي في أفرية تمناد برنامج كي معلمك تي في وست حنا ندكشوا قد بنو معلمها سنين تيار بعضها إن تطبعات كان أي علون عصب أهر لينا وبلا من دونان علون تحسول حديدة مامولكا يمارينتا واحد شاء لمامولكا يمارينتا إن بدنو يدكامي دي أتسي توصولة سعودة سلامر كاسينا وحنو يسوي تشيدين لهين داودية شيدة برامج كسيدة توصكا ولا سعودة إن علون تماتا كبلا من تعشر كافرية تمنات إن سي جوكتا ولا سعودة سلامر كاسينا سي تحدر لها وقيميا عشرة مامولكا يمارينتا أما أفكا قلال لقول هذا مانجمنتيا manajimentiga waxa tu arki doontaa intaan ku gudo jirno culuum kala duwan oo barbilo u noqon doona habeenkan caawa cashar keenani waa kan professor Warig Ibrahim Mar oo halkaasii nooga saamba qaada casharkii 14aad ee barnaamijka macallinka TV ga oo habeenkan ka way noqon doonto barnaamij ama aqoonta maamulka iyo maareynta bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaahi wa baad assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh ku soo dhawaada barnaamijka macallinka TV ga oo ka daawataan telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan runtii maanta ka hadli doonaa mowduuc cusub oo waxa weeyaan maamulka iyo maareynta hore waxaan uga soo hadalnay ardayga wanaagsan sifooyinka uu leeyahay waxaan kala ka soo hadalnay macallinka fiican iyo sifooyinka uu leeyahay waxaan kala ka soo hadalnay macallinka xuquuqda uu leeyahay macallinku waxaan kala ka soo hadalnay qashka imtixaanaadka iyo dhibaatooyinka ay leeyihiin hadaba darsigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay maareynta nafta iyo ku saabsan yahay si gaar ah maanta waxaan uga hadlaynaa qorsheynta nolosha sidee baad u qorsheynaysaa noloshaada planning-ka waxa loo yaqaan qorsheynta ayaan maanta aynu ka sheekeynaynaa waxaan ognahay in badan oo dadkeena ka mid ah maanta ma garanayaan meel ay u joogaan meel ay u jeedaan qorshaha noloshooda ma garanayaan in badan oo dadkeena ka mid ah waxa laga yaabaa inay dadaalayaan waxa laga yaabaa mustaqbal fiican inay rajaynayaan laakiinse waxa laga yaabaa meeshu u socdo iyo sida ku socdo iyo qaabku u socdo iyo mustaqbalku isleeyahay gaadidba inaana islahayn waxaad argasaa in badan oo dadkeena kamid ah oo run ahaantii dadaalaya oo runtii qaarkood akhrinayaan kutubta horumarka keenaya laakiinse halkoodii taagan oo dhaqaaqeen waxaad argasaa in badan oo dadkeena kamid ah oo runtii raba inay kor u socdaan oo laga yaabo qorsheer inay dejisteen laakiinse markay xoogaa wadeen ay dhowr usbuuc wadeen ayaa laga yaabaa halkeen ku joojiyeen oo haddana halkoodii ay ku soo noqdeen waxaad arkaysaa in badan oo dadkeena kamid ah oo ku mashquulsan muxuu ahay hawl maalmeedka ku mashquulsan laakiinse raba inay kor u socdaan mustaqbal inay yeeshaan meel inay gaaraan laakiinse maalinkaasa ku mashquulsan hawl maalmeedkiisa mataa gaarka ah ku mashquulsan oon garaneyn meel u socdo iyo sida u gaari lahaaba run ahaantii maanta waxaanu ka hadlaynaa qorsheynta nolosha ayaan ka hadlaynaa sidee baad daawad u qorsheynaysaa noloshaadaada qorsheynaysaa qorshaha marka laga sheekeynayo waa laba qaybood mid waxa weey noloshaada iyo naftaada sidaad u qorsheyn lahayd sidaad u gaadhi lahayd meeshaad higsanayso sidaad mustaqbalkaaga u wanaajin lahayd qodobka kalena waxa weeyaan sidaa businesskaaga ganacsigaaga aad u qorsheyn lahayd laakiinse maanta waxaanu taabanaynaa in qorsheynta nolosha ayaan ka hadlaynaa qorsheynta marka laga sheekeynayo jaamacadda Harvard University la yiraahdo ayaa research ayaa waxay sameysay in kontanaadkii sanadkii qarnigii hore ay research ay sameeyeen 100 arday oo ardaydii markaa qalin jabinayay sanadka ugu dambeeyay ayaa runtii research-ka ay ku sameeyeen 100 ka arday waxay weydiyeen su'aal bay weydiyeen waxay ahayd maxaad rabtaa inaad noqoto 10 sano maxay ka bacdi maxaad rabtaa inaad noqoto ardaydii dhamaantood waxay yiraahdeen waxaan rabnaa inaan mustaqbal yeelano inaan runtii lacag yeelano inaan runtii dad caan noqono inaan runtii mustaqbalkayga wanaagsanada ayaan rabnaa laakiinse waxa soo baxay 10 arday oo kaliya oo 100 ka mid ah ayaa qoraal ka dhigay waxay rabeen qorshey lahaayeen qorshahoodina qoraal bay ku hayeen waxay ardaydaasi sheegeen iyagu qorshahooda ay rabaan inuu qoran yahay waxaanahay rabaan jaamacaddu waxa ay sameysay 10 sano ka bacdi
أي أرضي دي دبو طبقش ريسيرش بقى أرضي دي لغو سمي بقول كي أرضي وقت كا قلن جبيي بل وحا اللي إسوي ديي طول محاي كودن بيين وحا صوب بحاي أرضي دي مركي اللي لأيق حالات يكون أولايين حالات دي ودود أقالة مركا لأيقين وحا صوب بحاي لما بقول كي أرضي مركا اللي إسوي جيي هنتي دي مركا اللي إسوي جيي 96% لح إيا ساقاشن كميدا محوهاي برسنت محوهاي أرضي دي هنتي دي كميدا وحا يشي أرضي دي طبان كأها ee qorshaha sameeyay ba yaashay macni hantidoodii dhan ma kala isku daray ardaydi boqolkii arday hantidoodii ma kala isku daray 96% waxa iska yeeshay 10kii arday ee qorshaha ayagu sameeyay intii kala maxay yeesheen intii yareed ee soo hadhay ayay runtii hayeesheen 6% ee soo hadhay marka halka maxaa kaaga soo baxaya waxa kaaga soo baxaya qorshe inaad naftada u sameysa in qodob aad u muhiim tahay hadaba qorshaha markan ku hadlayno nolosha waxaan ku soo qaadan doonaa afar qodob baan ku soo qaadan doonaa qodobka koowaad aan ku hadlayna wax weeyaan qorshaha muxuu yahay qorshaha marka laga hadlaayo hadan si yar oo kooban kugu sheego qorshaha ama planning wuxuu yahay runtii aan adadkaan lahayn wax weeyaan qorshuhu waxa weeyaan xaaladda aad ku nooshahay ee naftaadu ay ku jirto inaad marka hore aad daristo oo ogaato xaaladada dhabta ah xaaladada markaad ogaato haddana su'aal kale aad isweydiiso ah halkee baan rabaa inaan gaaro 10 sano ka bacdi sanad ka bacdi 6 sano ka bacdi halkee baan rabaa inaan gaaro taana had ogaato labada markaad ogaato kadibna aad sidaad u gaadhi lahayd aad fowrageed qabato marka qorshuhu wax kala maaha waa xaaladaadoo ogaato kadibna aad isweydiiso halkaan rabaa inaan gaaro kadibna sidaad u gaadhi lahayd aad qorshiisa weeyaan hadan si kala u dhigo wax weeyaan qorshaha marka laga hadlay planning laga hadlay wax la yiraahdo saddex su'aalood oo kaliya ayad ka jawaabaysaa waa hadaad rabto qorshe inaad sameysato su'aasha koowaad waxa weeyaan maxaan ku sugnahay xaalada aan ku sugnahay iminka hadii caafimaad noqoto hadii dhaqaale noqoto hadii cibaadiyad diin noqoto hadii noqoto horumarkii kale xaqii muxuu ahaay aqoonta hadii noqoto dhammaan waxa isweydiinaysa qaab noloshaada dhanba su'aal waxa iska weydiinaysa ah halkee baan ku sugnahay halkee baan taaganahay su'aasha markay isweydiiso ay su'aal labaad isweydiinaysa oo waa maxay halkee baan u socdaa halkee baan rabaa inaan gaadho bartee baan rabaa inaan runtii 5 sano ka bacdi ama 10 sano ka bacdi aan gaadho su'aasha labaad markay isweydiiso su'aal saddexaad baad isweydiinaysa oo waa maxay maxaa i gaarsiinaya xaaladda aan ku jiro inaan ka kaco oo xaaladda aan rabaa inaan gaadho 10 sano ka bacdi aan gaadho maxaa i gaarsiinaya istaraatiijiyada raacaya maxay noqonaysaa saddexda su'aalood baad ka jawaabaysaa marka laga hadlaayo qorshe inaad sameysato hadaba daawada qorshe inaad sameysato waa qodob aad u muhiim ah waana laf dhabar weeyaan laakiin su'aal baa halkan taala su'aashaasi waxa weeyaan hadaba waa qodobka labaad ee waxa weeyaan maxaan ka helayaa fawaaida ay leedahay faa'iidooyinka ay leedahay qorshe inaan sameysto waa maxay weeyaan su'aashu hadaba hadan arintaa ka jawaabno waxa weeyaan faa'iidada koowaad ee helaysa waxa weyn hadii aad qorsho sax ah sameysato oo noloshaada aad qorsheysato oo mustaqbalkaaga aad qorsheysato waxa weeyaan horta naftaadi ayad xakamaynaysa naftaadi baad controlaysa naftaadu waxa noqonaysa naf aad gacanta ku hayso oo sideeba u noqonaysa waxa u noqonaysa maadaama aad qorsho u dejisay waxa noqonaysa naftaadu in qorshaha raacdo wax kasto ka laaxinaya saaxiib kasto ka laaxinaya waad ka laaxanaysa sabtu qorsho samaysatay qof meelo socdaan noqonaysa qodobka kaleed ka faa'iideysa qorshahaada samaysata wax weeyaan kalsooni baad helaysaa kalsoonida maxaa lagu helaa kalsoonida waxa lagu helaa intaad qorsho samayso qorshihii aad fulisa markaa fulinta koowaad markaad samayso naftaadu kalsooni baa helaysaa waxay ogaanaysaa naftaadu inay wax qabsan karto meel inay gaari karto kalsooni baa kugu abuurmaysaa kadib kor baad u sii soconaysaa waxa kale oo faa'iido leeyahay qorsheynta kamid ah waqtiga ku ilaalinaysa waqtigan ka dayacmaya ee maalin kasta laga meel uu kaaga dayacmo marka qorshe samaysato waxaad noqonaysa qof nolosha garanaya halka uu socdo iyo wuxuu rabo naftaadu marka waqtiga ay haysato waxay uga faa'iideysaa si qorshaha u gaadhiso taawada waxaad kalood ka faa'iideysa hadii aad qorshe samaysato inaad ogaato waa bal xaaladan aad ku socoto iyo qorshahan aad dejisay miyaad gaadhin mise maad gaadhin inaad waxaad maalin kasta qabato iyo qorshahaaga inaad gaadhay iyo inaad gaadhin maxaa cadeynaya wax cadeynaya qorshaha cadeynaya marka qorshe dejiso oo tiraado aniga wax weyn sanadkan waa inaan wax qabtaa sanadku ma ku dhamaado ayad waxa isweydiinaysa wixii miyaan qabtaa hadii aad qabatana waxaad noqonaysaa qof qorshihiisa gaadhay oo hadafkiisa gaadhay hadii kalena maxaad noqonaysaa qof muxuu aan gaadhin marka qorshahan muxuu ku faa'iiday waxaad ogaatay naftaadu inay wax qabsatay in kale oo miqyaas aad ku qiyaaso wax qabadkaaga ayuu ku noqonayaa
داود وحي قرشها تات سميسته وحد كجبت بعد ساعة وحي لها هم تي طوارده كوجس وخر دايا دبعتوه كوجو إيمان كرا وتكهرتي كرتها أما كان قرش الله ذا هي وحد سويدين ساعة شن تصنع صوص عضة محر ربعين قبصلو وحسن قبصنا يا محي كهر إيمان كرا وحل وحي كهر إمر لها أيض أناليسس كسمينس وتحليل النساء صادو كهر تكتو marka qorshuhu wuxuu ku faa'iideynayaa inaad ka hortagto dhibaatooyinka kugu dhici laha wad ka hortagi kartaa oo qof feejigan baad noqonaysa daawada sidoo kale waxa weeyaan qorshe marka aad sameysato waxaad ka faa'ideysaa waxaad yeelanaysaa yool baad yeelanaysaa higsi baad yeelanaysaa meel aad u jeedaano ayaad helaysaa meel naftaadu haytira halkaasan gaaraya halkaasan u socda ayaad helaysaa waxa la yiraahdo nolosha waxa ugu qiimo badan qofku inuu yeesho higsi iyo meel uu rabo inuu gaaro oo dabeetana arinta darteed uu u dagaalamo uu halgamo ayaa ugu fiican baa la yiraahdaa bal waxa la yiraahdo qofka hadaanu qorshe lahayn hadaanu hadaf lahayn nolosha aanu ka lahayn qofkaasi foodu nolosha ku noolaada maalin kasta uu rarbo ku noolaada maalin kasta walaab ku noolaada sababtuna waa maxay meel uu u socdaa magaranayo waxa la qof magaran qorshe lahayn isagu ma isku noqonaya meesha shala ka bilaabay ayu dib hadan ugu noqonaya meel ma gaarayo marka qorsheena samaysta maxay faa'iido leedahay waxay ku siinaysa tilmaam halkaad u socoto iyo heeskaaga ku xadidaysa daawada marka qorshe samaysato waxaad ka faa'iideysaa xaaladda naftaada aad ogaanaysaa oo sidiibaad u ogaanaysaa qorshaha marka la sameynayo waxa lagu mimsana la sameeyo waxa ka mid ah SWOT analysis baa la sameeyaa oo waa maxay wax la tahlilinaya la analyze kirinaya naftaada oo waa maxay waxa isweydiinaysaa maxaad ku xoogantay waxa isweydiinaysaa maxaad ku liidataa waxa isweydiinaysaa maxaad ku fiicantay waxa isweydiinaysaa furaska kuu soo socda waa maxay waxa isweydiinaysaa khatar maxaa kugu soo socda marka qorshe marka aad samaysato su'aalaha soo dhanbaad ogaanaysaa wax kasood ku fiicantaad ogaanaysaa wax kasoo ku liidataad ogaanaysaa furaskaagaad ogaanaysaa mustaqbalkaaga cadaanaya daawada marka qorshe samaysato waxaad runtii faa'iido u leeyahay waxa ka mid ah waxaad ogaanaysaa awlawiyadkaaga maxaa ku muhiim ah maxaa nolosha ka rabtaa wax laga yaabaa maanta wax badan inaad qabanayso laakiin sala wax laga yaabaa waxaad qabanayso qaar ka mid ah inaanay marka la eego aanay muhiim ahayn baa laga yaabaa wax laga yaabaa kuwa ugu muhiimsan inaad ka tagtaa laga yaabaa oo qaar aan muhiim ahayn aad ka shaqaynayso qorshe markaad samaysato qorshe muxuu kuu sameynayaa wuxuu kuu kala saarayaa maxaa muhiim ah maxaa ugu muhiimsan maxay tahay inaad qabato marka qofku wuxuu awoodda saaraya focuska saaraya sheega ugu muhiimsan ay naftiisu rabta inay qabato daawada heedhe haddii aad qorshe samaysato waxaad ka faa'iideysaa waxaad ogaanaysaa qiyamkaaga iyo valueskaaga oo waxa la yiraahdaa qorshaha marka la sameynayo waxa ka mid ah waxa la aadka loo baaro qofku inuu isogaado muxuu nolosha ku qiimeeyaa maxaa mabaadiid aaminsan tahay waa waxa inta badan marka qorshaha la sameynayo aad loo daraaseeyo marka qorshe samaysato naftaadu waxay ogaanaysaa mabaadiidada rasmiga ay aaminsan tahay valueskaaga ogaanaysaa sababta kale haddii kale maxaa dhacaya waxaa dhacaya inaad noloshan aad wax badan aad iska qabato uun laakiin hadhow kugu soo baxdo inay valueskaaga khilaafaan oo valueskaaga ay kor imaadaan tusaale hadaan arintaa ka siiyo waxa ay qofku inuu jecel yahay lacag inuu helo sidoo lacag u raadinayaa waxaad arkaysaa qofkii maalintii dambe iyadoo la leeyahay caruurtaadu way xumaadeen caruurtaadu ciyaal suuq bay noqdeen kadibna u warwaraya sababtu waa maxay sababtu waxa weeyaan qofkan umay cadayn nolosha wuxuu ku qiimeynayaa qiimaha awlaadiisu ku leeyihiin inay way ku weynaayeen lase ismu ogeyno lacag buu ku mashquulsanaa laakiinse maanta muxuu ogaanayaa lacagta ku mashquulsanaa inaan fiicnayn hayhay ahayd inuu caruurtiisa ku mashquulo marka arrintaa maxaa loola jeedaa waa inaad ogaataa valueskaaga iyo qiyamkaaga iyo waxaad noloshaad ku qiimeynayso daawada waxa kalood ka faa'iideysaa qorshaha marka aad samaysato inaanad ku noolaanin xaaladda leera xaaladda muxuu hayay emergency-ga in badan oo dadkeena ku midi waxay ku noolaa xaalad emergency oo waa maxay subaxii buu soo kacayaa waxa la oranaya waxaasaa jira kaale halkaa qabo heebla baa ku soo wacay maalin talaal wuxuu qabanayaa uun waxaanu hore u qorshayn bari buu haddana soo toosaya isla emergency-gaas uu ku jiraya waxaan kaale qabo halkaa tag hebel baa marka maxaa la rabaa waa in noloshaada noqoto waxaad nidaamiso bari waxaad qabanaysa waanaad sii qorshaysaa bishan waxaad qabanaysa waanaad sii qorshaysaa sanadkan waxaad ugu tala gashay waanaad sii qorshaysaa haddii kale waxaad noqonaysaa qof emergency uu ku noolo maanba meel looga yeedho haddaba inta haddana kaga baxno faa'iidooyinku leeyahay inaad qorshe samaysaa su'aal kaloo aada muhiim halkan taala taasina waxa weyn waa qodobka saddexaade su'aashaasi waxay tahay haddii qorshuhu saa u fiican yahay sidaa sheegtay muxuu ahaay macalino maxay dadku wax u qorsheen waayeen maxay dadku qorsheyaal u sameysan waayeen waa su'aasha meesha taalla dadka qorshaha inay sameeyaan waxa ka hortaagan dhowr arrimood baa ka hortaagan kow waxaa ugu horeeya dadka qofka oo baqanaya
dadka intooda badan marka aad eegto qorshe inuu sameysto uu ka baqanaya oo muxuu ka baqanaya wuxuu ka baqanayaa inuu ku fashilmo wuxuu isla haddii aad qorshe sameyso ood waqti geliso oo haddana qorshahaasi socon waayo ood ku fashilanto waa niyad jabaysaa xaaladaadu soo way ka sii daraysaa iska dhaaf markaas soo reerinay bale waxa laga yaabaa qofkaasi inuu hore qorshe intuu qorshe u sameeyay hay naftiisu la qabsan kari weyday oo fulin kari weyday markaa uu isleeyahay war horeba waa ugu fashilmaya ma fashal kalaad rabtaa taasi waa qodobada inta badan dadka ka hortaagen laakiin qodobka waa jabisaa oo qodob aad u muhiim ah bale fashalka marka laga hadlaayo waxa la iraahdaa dadku waxay ku kala duwan yihiin qofna ma ku fashilmo halkaas uu istaagayo dib u gurtaa qofna kor buu uga kacaa waxa la yiri sifada ugu muhiimsan ee dadka guuleysta ay leeyihiin waa maxay fashilka ka faa'iideystaan markuu fashilmo is weydiiya sababta uu fashilmay kadibna muxuu sameeyaa sababta dawadeedii buu karaa kadib uu ka gudbaa dib uma soo eego marka waxa laga rabaa halka inaanad istaagin arrinta labaad ee keenta dadku inaanay sameysan qorshe waxa weeyaan qofka oo runtii aan aaminsanaynba inay muhiim tahay in qorshe la sameysta dadka intooda badan baa waxay ku oranayaan dee maxaan qorshe u samaysanayaa hebelba waa taajiro qorshe waa muu samaysane arrinta markan ku hadlayna waxa la yiraahdaa arrintaasi maha sax waa sida waxay la mid tahay qof yiri sigaarka anigu ma joojinayo sababtu waa maxay dee aabbaahiba 50 sano sigaar cabbaayay welina kuma xanuunsan waa isku doodun labada qof weeyaan labada qofka jawaabtooda waxa ay tahay lama qaato marka wax laga sheekaynayo dadka muxay exceptionska lama qaato dadka lama qaato sababtu wax laga yaaba qofka bila qorshe ku socdaa dhibaatooyin badan inay soo gaadheen laakiinse qofka hadduu qorshe samaysto dhibaato ku soo yaraanaya qorshuhu at least marka wax kasta laga tago wuxuu kuu yaraynaya qarashka uu kuu yaraynaya wuxuu kuu yaraynaya waqtigii kaa galay uu kuu yaraynaya oo markaad qorshe samayso wuxuu kuu yaraynaya juhdigii kaa galay uu kuu yaraynaya wuxuu kuu yaraynaya dhammaan wixii meesha kaaga bixi lahaa ee waqti iyo juhdi iyo shaqaalaha si yaro kooban baad ku gaadhaysaa markaad qorshe leedahay marka aanad lahayn halku waqti dheer kaa qaadan lahaa oo juhdi badan kaa geli lahaa qodobka saddexaad ee keena inta badan dadku inay fashil inaanay dejisan qorshaha waxaa ka mid ah qofkoo inta badan ku nool wax la yiraahdo dib u dhigitaan shaqadiisoo dhan dib u dhiga taswiifka wax la yiraahdo beri baan qabanaya saa dabman qabanaya saa kunban qabanaya dad badan oo ka mid a dadkeena wax laga yaabaa inuu sidaa ku nool yahay oo qorshaha uu jecelay inuu dejiyo laakiin si dib u dhigaya beri baan qabanaya saa dambe sidaa ugu jiro ay lagaa ku dhinta laga yaaba marka qodobkaas waxa la yiraahdaa khatartiisa uu leeyahay sababtu waa maxay khatarta uu leeyahay waxa la yiraa guusha marka laga sheekaynayo haddaad maanta ogaato qofkaasi wuxuu noqonayo 10 sano ka bacdi haddaad rabto inaad ogaato hal su-aal umaad isweydiinaysaa maanta qofkaasi muxuu qabtaa maanta waxaad qabanayso ayaa waxay caddaynaysaa 10 sano ka bacdi waxaad noqonayso maanta haddaad fadhi tahay ood fadhido oona shilan qabanayn beri 10 sano ka bacdina waxaa ii muuqanaysaa inaad fadhidoon ahaanayso waxba aanad noqonin laakiinse maanta haddaad halgamayso aqoontaadii kor u qaadayso diintaadii iyo akhlaaqdaadii had wanaajinayso reerkaagii iyo ummaddaadii had dhisayso bulshadii had waxtar u leedahay waxa ii muuqato 10 sano ka bacdina sidaasun inaad noqonayso marka waa muhiim inaad iska joojiso dib u dhigtaanka wax dheeraad qodobka kale eed inta badan dadka ka hortaga qorshaha inay samaystaan waxaa ka mid a waa sabir la-aanta qofkii qorshuu samaynaya wuxuu rabaa deg deg wixii markiiba inuu ku gaaro taasna suurtagal maaha waxa weeyaan waxa loo baahay sabir baa loo baahayay sugnaasha loo baa inaad ku sabirto waxaan qorshaad ugu talagasho ayaa runtii loo baahayay ood runtii isku daydo inaad u adkaysato ood la qabsato ood la wado qodobkaasina runtii aad buu muhiimiya runtii intaas haddaan halkaa kaga baxno qodobka muxuu halkaanu gelinaa waa qodobkii afaraad qodobka afaraad muxuu tilmaamayaa qodobka afaraad wuxuu tilmaamayaa qorshaha wanaagsan shuruudu leeyahay waa maxay qorshahaas inuu wanaagsan yahay markaan qorsho raba inaad samaysto shuruuday tahay in laga helaa waa maxay koow shardiga koowaad waa maxay qorshahaad samaynaysaa waa inuu ku salaysan yahay shay waaqici oo dhaba waanu ku salaysan yahay waa inaanu khiyaali ahayn qorshe markaad samaynayso shay khiyaali qorshaha ka dhigan waxaanaad gaadhi karin oo mustaxiila qorshaha ka dhigan qorshuhu waanu yahay wax macquulo aad gaadhi karto waanu yahay markaad naftaada eegto imkaaniyaadkaaga eegto dhaqaalahaagaad eegto dhinac kasta iska eegto waa inaad tirado qorshaha waan gaadhi karaa laakiinse shay mustaxiil ah oonaad gaadhi karin qorshaha ka dhigan sababtoo adaad ka dhigato intaad samaysato aad ku fashilmaysa haddaba su-aashu waxay tahay waxa weeyaan waayha sideeba muxuu haayo sheegu u noqon karaa shay aan mustaxiil ahayn waxaa la yidhaahdaa qorshaha markaad samaynayso qorsho horta waa inuu yahay shay la gaadhi karo koob at the same time waa inuu yahay wax adag in la gaadho sababto lama rabo qorshe yaroo fudud oo jilicsan oo markiiba aad gaadhi karto inaad samaysata lama rabo waxaa la rabaa qorshe naftaadoo ay kiciya oo kor u kiciya oo ay hiigsata la rabaa marka waxaa la yidhaahdaa qorshuhu waa in la gaadhi karaa waa shardi
أن مستحيل أحيان وحا كلاو شرطية إنو أذيقيه إلا قادانا وشرط وشي اللي قادي كورو وينا وإنو نقضى هذا بقضب كلابادة إسيقون شروط كميدة وحا كميدة وإنو قرشاها كو نقضى بدنا مستران لما قيبه نوش هذا كوبان طوران وإنو قرسو ديجسا لما ربا أوكلية قيب نوش هذا كميدة مالية دو أوكلية إنو قرشيس وحلا ربا نوش هذا قيبه بدان بيكو كوبان عافيمات بيلاد رقالي لاد qaybta ruuxaaniyada ee diinta ayay leedahay kor u kacsaad u baahan tahay waxa leedahay qaybti faamiliga iyo reerka ay u baahan ayay kor inaad u kacsaad u baahan waxa leedahay qaybti shakhsiyadaada iyo aqoontaada inaad kor u kacsaad waxa leedahay qaybti shaqadaada iyo horumarkaaga xagga mihnada inaad kor u kacsaad waxa leedahay qaybti adeega bulshada iyo bulshada inaad wax u qabato inaad kor u kacsaad qaybahaas oo qorshaagu aanu koobsada suu qorshaagu u noqdo mid dhameystiran qof baad arkaysaa milyan dheer noqday laakiin sir reerkiisa ku liita oo ciyaalkiisa ka xumaadeen oo runtii nolol fiican aan ku noolayn waxaad arkaysaa qof runtii meel fiican gaaray laakiin caafimaadkiisu aad u liito waxaad arkaysaa qof runtii lacag yeeshay meel fiican gaaray laakiin diin aan lahayn taasoo kale maxay noqonaysaa meelisi saacada meelisi waa in waan isu dhameystiran yihiin qaybaha ay qorshuhu ka kooban yahay waan ku dhameystiray shardiga saddexaad wax weeyaa sheekan aad sameynaysaa waa inuu flexible yahay waa inuu yahay wax runtii muxuu hayay aad bedeli karto oo inta qoraal qorto qorsho ah qoraalkaas uu noqdo mid adag oo jaamid oo la bedeli kareen waa taas looma baahna waa inuu shay aad bedeli karto sababta nooshu is bedelaysa garan maysa bilka baad wax dhacaya marka qorshaha waa inuu isla bedeli karo kolba duruufahaaga oo haddii kale waxay kugu noqonaysaa cuqdad inaad qorsad jisay dajisay أنا بدلي كرينا أدي نفتك أقوى دبي كو كينيسا قرشو هو أنو نقضى ميد كلا تلاب صدا اسم بدلك كل بعد كو كود عينا وأنو لا صعو كرا شردي أفراد وحويا قرشو هلا أتسامينيسا وأنو قرشو رنتي فضود وأنو لفهمي كرانا لقد كو قري وأنا فضود تهي وأنا أدو أدو فهمي كرتو أدك سوين فهمي كرتو وحلا دي دي هاي إن قرشو هكو نقضى وح دي تيلسو آد أفراب بادن أو آد تفاصيل بادن أو من مد آدو سيسارت الله ما باحنا sabto qodobada ugu muhiimsan ee noloshaada la rabo inaad qorsheyso laakiin haddii wax kasta aad u sii dejiso waad ku daaleysa marka qorshaagu waa inuu yahay qorshe aad fahmi karto oo qoraalkiisuna fudud yahay waana noqdaa qodobka runtii shanaad ee inta uu qodobka ugu dambeeyay wax weeyaan qorshahaaga waa inaad ka dhigtaa mid laazim ah oo isku waajibisa qorshaha haddii intaad qortood qorxiso si fiican haddii qorxiso laakiin aanad adigu naftaada ku waajibin inay sameeyso email gaari message wuxuu qoray waxa warqad ku qortay marka waa inaad fulisaa qodobkaas aad buumiyo haddaba taa wada halka waxay nooga soo baxaya nolosha qorsheyna u baahan tahay qorshuhu aad u muhiim yahay waxaan haantii waxaan rabaa inaan ku soo qatimo muxay 10 keenna maanta qisa yar oo muxuu haya dhacda dhacday waa dhacda xaqiiqo ah waa qisa xaqiiqo ah qisadana waxay leedahay nin runtii muxuu hayay in dadka kutubtan ka qoray dadka ah kutubtan muxuu hayay human development iga wax badan ka qoray oo ku taxawsay muxuu hayay in arimaha carruurta ayaa wax weyn waxaan furay diyaarad baan fuulay anigoo markaa ka baxay waddan kamid waddanadan carabta diyaaradayba waxaan kula kulmay buu yiri oo dhinacayga fadhiyay nin ingiriis ah ninka ingiriis baan markaan su'aal weydiiyo waan isweydiisanayo waxaan ku leeyahay waxaan ka shaqeeyaa arimaha carruurta ninka ingiriiska wuxuu yiri hadaba qisiraan kaaga sheekeyo ku dhacday aniga iyo carruurteeda laba inaan baan dhaleeyay buu yiri labada inaan dhaleeyay wuxuu yiri iyagoo sanadkii mara dugsiga ku jira dugsiga hoose dhexe ku jira ayaa waxaan dareemay waxbarashada inaanan deneynin inaanay ku fiicnayn inaanay xisa gelinayn arintaa ma kan dareemay la sheekaysay buu yiri markii aan la sheekaystay ayaa waxaan ogaahay buu waxaan ogaaday buu yiri horta inay baabuurta shaqeel yihiin inay baabuurta aad uga helaan ayaan ogaaday marka waxaan sameeyay buu yiri arin aad u la yaab badan waxaan ku yiri waxaad ka warantaan baa ku yiri labada inaan baabuurka jacayshihiin waa noocee baan ku yiri waxay wiraa noocaas aan jecelna baabuurka noocaas waxaan ku yiri ka warama haddaynu tagno meesha baabuurta lagu iibiyo ood soo aragtaan si aad mustaqbalka u iibsataan waxaan waa arin aad u fiican labadiinan baan saraxnay buu yiri waxa ka sheekeynaya waa kuma waa ninka ingiriiska ahaa labadiinan baan saraxnay buu yiri waxaan tagnay meesha baabuurta lagu iibinayay ninkii baabuurta iibinaya baan la hadlay waxaan ku yiri waxaan rabnaa inaan laba baabuur iibsano ninku nin fiican buu ahaa buu yiri wuu ifahmay inaana sheekadeedan ay iib dhaba ahayne aan kaliya rabo carruurteedu inay runtii mustaqbalkooda hagaajiyaan ninkii baa iridiyaa baan idinka iibiyo carruurtii baan ku yiri soo eegta baabuurta rabtaan labadii baabuur ay rabeen noocay ahaayeen ayaa soo eegeen mid kasta baabuurkiisa buu jijaabiyey oo fuulay iyagoo aad u faraxsan aad u jeclaysan ee baabuurtana haystaan aad arrinta ay u xiso gelinayso arrintii markay dhinac kasta baabuurtooda ka jeegareeyeen shookaantii riixeen ayaa markii dambe aan ku yiri ninkii waad mahadsan tahay laakiinse buu waxaad noo sheegtaa qiimahoodu waa imisa qiimahoodu waa intaas u yiri markaas waxaan ku yiri ma ku bixin karnaa muxuu installment
هابو يرساس وكال بحن كرتان وكال بحن كرتان عروتي ما صار عن بين قريبا ما كوسون نقن قريبا ما كان كوسون نقنه عروتي وح أدو قد وذيان باورتي صار كان أدو وش على سنة ير عروتي ما كويري إن باورتي مرة تاني يبستان ها حتى ربتين يبستان حتى باورتي عسي واحد يكبر هانتاي إن هذا واحد برشيد كنت داشم بده كبر هانت عطي قيمة هذا وقتران سنبير وين تاس تسيد ويبستان باورتي وين هذا شقي ستان وحنا حتى ما حنو بحنا waxaan ku ruuxno baahanay namaray seenu ogaano baabuurta qiimahoodi maadaama in soo ogaanay bal sideenu ku heli karno seenu ogaano namaray maktabad kale library baan tagnay biir library ma ka tagnay kaliya waxa markii uu horeeyay isweydiinay qiimaha baabuurta qiimahoodi inta yahay shaqada hadii ay arurtaasi helaan ay ku heli karaan lacag inta lagu waa shaqadeen arurteedaba waxay baarayaan shaqada hadii ay mustaqbalka ma ku yiraadaan ay galaan hadii shaqada ay helaan shaqad waa inuu qotmid u goynaysa baabuurta ay rabaan marka library-ga ay ka baareen shaqooyinka ugu fiican ee Greece-ka ee gaarsiin kara in baabuurta ay ibsadaan shaqooyinka bay helaan oo waxa buugga ku yaala library-ga ka helaan shaqooyinka noocay ahaayeen waxaan shaqooyinka noqdeen shaqooyin aad u muhiim oo shaqooyinka gaarka ah ee dadka khatarta ay heli karaan shaqadii markay helaan baadhan su'aal kale aan weydiiyay waxaan ku riday shaqooyinka daya gaari kara maxaa lagu gaari karaa baan ku yiri bakaase waxa waanu baarnaa wax lagu gaari kara inaatay haysto shahaadooyin gaar ah oo maxuu ahaay aad u sareeya shahaadooyinkii ba hadda wax arurteed wax sii beereen buu yiri shahaadooyinka noocaas ayaa bixiya jaamacada noocay jaamacadii bay eegeen jaamacadii markay arkeen kuwa ay ahaayeen ba haddana waxay sii baareen jaamacadahaasi maxay shuruud u baahan yihiin shuruudii markay eegeen ba waxa u soo baxay in darajad aad u sarsareeya ay arurta ay u baahan jaamacadkaas in lagu galo darajadkii markay arkeen jaamacadis lagu galaayo ay waxay eegeen shuruudii kalena ay eegeen ayaa guriga ku soo noqon arurteeda markay maxay soo ogaadeen maxay ka soo ogaan library-ga wax ka soo ogaadeen baabuurta ay rabaan inay iibsadaan haday rabaan inay iibsadaan waa inay aqoonta noocaas yeeshaan shahaadooyinka noocaas weyn siitaan waa inay jaamacadaha noocaas ay galaan shuruudaha noocaas weyn buuxiyaan intaaba warkaas oo dhan bay ayagu haysta ayay guriga ku soo noqon baga soo raqday baan ku hadda dhageysto soo ma aragtaan shuruudaha ku gaari kartaan baabuurtaasi waa intaas weeyaan oo waxa ugu horeeya in mikeena dadashaan aqoontina karo qaataan si aad darajad fiican aad u heshaan darajadka marka aad heshaanna aad jaamacadaha rabtaan in aad u gashaan jaamacadaha marka aad u gashaanna aad shahaadooyinka ugu qaadataanna shaqooyinka aad rabtaan ee isleedihiin waxa idin gaarsiinayaan baabuurtaana diibsataan aad u gaadhaan dadaal baa arurta bilaaban biir muddo dadaaliya wixii arurtaadii maanta way dhameeyeen iskuulkii biir jaamacadihiina way dhameeyeen jaamacadii laftigooda qiimaha badnaa ay qorsheeyeen bay dhameeyeen biir maanta mid kamid wixii wuxuu haystaa branch kamida branchyada hoteelada ugu caansan Ingiriiska ayuu mid kamid maamulkaya mid kalena wixii shirkad aad u weyn oo ku taala maxay bariga dhexe ayuu maamulkaya ninkii markaa la fariyay baa wuxuu ku yiri ma ibsadeen baabuurtii ay bariga maxay dalbadeen wixii baabuurtii horta qaar kale sii jecladaan biir oo markay de gaareen bal lacagtay ay heleen baabuurtii qaar hol ka sii fiican ayuu mid kamid sii dalbaday mid kalena wuxuu leeyahay ba dhawaan buu rabaa inuu baabuurkii nooc u dalbado laftigiisa inuu iibsado halka maxay nooga soo baxaya waxay nooga soo baxay arurtaadu ma kariyar yihiin waa inaad hadaf u sameysaa iyo meel ay gaarayaan waa inaad hadaf ku noqdo wax oo sida lagu gaaray imka kanan sheegnay sidii lagu gaaray xataa wal isla ogaad oo abuhu la soo ogaaday arurtooda haday rabaan inay baabuurka iibsadaan sida ay ku gaari karaan marka hadaba waxaan ku soo xatameynaa hadaf waa inaad yeelataa qorsho waa inaad yeelataa hadii aad rabto nolosha inaad ku guuleysato intaas ay ku soo koobeynaa wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waa tahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa daawadayaasheeda qiimaha badan ee sida taxadarka ama sida qiimaha badan loo la socday casharkeena 14-aad ee barnaamijka macallinka TV-ga oo toddobaadkan barbil u ahaa ama casharro cusub oo ahaa casharkii u horeeyay ee maamulka iyo maaraynta ama afka qalaad lagu yiraahdo management nidaamkaasi oo filayo in badan oo ka mid ah ardayda jaamacadaha ku jirta ay fiilkaasi bartaan inta kale ayaguna fiilasha kale bartay laftigoodu ay si taxadar looga faa'iideysan doonaan barnaamijyada kala duwan ee maamulka iyo maaraynta la xidhiidha ee telefishinka qaranka Soomaaliya ku soo gudbin doono barnaamijka macallinka TV-ga waxaan jeclahay toddobaadkan daawadeen intaas inaan ku soo gabagabeyno casharkii 14-aad ee barnaamijka macallinka TV-ga barnaamijka loo kala mid ah korinta ku kulmay dhammaantood waxaan ku dhaafinaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh في ساحة للعلم كنا نلتقي والحب والإخلاص زاد